maalinta xuquuqda aadanaha ayaa si weyn looga xusay magaalada Garowe ee xarunta Puntland iyadoona laga hadlay tacadiyada loo geysto haweenka iyo saxaafadda. Warbixin amurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Jaamacadda Ibraani. Kulankani waxa uu xambaarsanaa laba ujeedo oo kala ah xuska maalinta xuquuqda aadanaha iyo soo gabagabeynta olole ka dhana tacadiyada jinsiga oo 16 maalmood ay waday wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland. Waxaa kulanka ka soo qayb galay madaxda Puntland xafiiska qaramada midoobay ee Garowe, hay'adda Relief International, hoggaanka xafiiska xuquuqul insaanka Puntland, ururka saxafiyiinta Puntland, fanaaniin iyo ka soo qayb galayaal kale. Wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland Aniisa Xaaji Muumin oo hadashay waxay sheegtay muhiimadda ay leedahay maalinta xuquuqul insaanka, iyadoo dhinaca kale xustay inay sii wadi doonaan ololaha ka dhanka ah tacadiyada jinsiga oo wajigiisii koowaad 16 beri uu u dhamaaday wasaaradda. Sidaan la soconnaa Puntland markii loo fiiriyo ummadeeda guud ahaan 2200 waa dumar, 700 ku dhawaad waa dhalinyaro. Dabcan waad arki kartaan marka runtii baahida jirta ee loo baahan yahay inay isla xiriiraan, isku xirnaadaan, u wada istaagaan sidii looga hortegi lahaa waxaa la wixii tacdiya ku wajahan ummadda guud ahaanba. Inkastoo maanta ay tahay gunaanadkii 16 cisho ee looga hortegaya tacdiyada, sidaan marka horebiri waxaan jeclahay inaan hawshan sii wadno. Dad hadda waxaa jira dumar badan oo dhibaato badan haysato oo runtii iyagana u baahan in la dhexgalo, inaan oranin dadkaa shaqadanada maaha, in dhexgalno, soo dhaweysano, u caqli celinno, u cilmiyeyno in tacdiga noocaasaan loo dulqaadanaynin. Puntland ay u leegan tahay inay kasoo horjeesato cid alle ciddii ku xadgudubtaa. Gudoomiyaha xafiiska xuquuqul insaanka ee Puntland ee dhowaan la doortay Maxamed Yuusuf Cali waxa uu isna ku dheeraaday hadal uu kulanka ka jeediyey. Waxa uu si kooban oo qodobaysan u xusay hawlaha horyaalla xafiiskiisa. Kasoo inaan xusno maalintan anoo ku hadlaya xafiiska difaaca xuquuqul insaanka ee Puntland, waxa aduu Ilaahay yiraahdo la socon doona xuskan kadib inaan la nimaano waxqabad. Waxqabadkaas uu kuu ka noqon doono inaan u qareenno cid kasta oo xuquuqdoodu ay maqan tahay, inaan u qareenno dadka la haybsooco, inaan u qareenno dadka naafada ah, inaan u qareenno dadka waayeelka ah, inaan u qareenno dadka agoomaha, inaan u qareenno cid kasta oo bulshada ka mid ah oo xuquuqdeeda ay ku xusan tahay dastuurka Puntland. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP Faisal Khalif Barre oo kulanka khudbad ka jeediyey waxa uu ka hadlay xeerka saxaafadda, ilaalinta ammaanka wariyaasha, iyo hoos u dhigidda tacadiyada wariyaasha la kulmaan. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Cabdiweli Indhaguran oo ka jawaabay arrinta xeerka saxaafadda ee Puntland waxa uu xusay in dowladdu ay diyaar u tahay inay saxdo wixii ay wariyaashu ka cabanayaan. Waxay samaysay xeerka saxaafadda oo loogu talagalay daryeelka iyo horumarinta saxaafadda. Xuquuqdii ay lahaayeen inay helaan waajibaadkii lagu lahaana in laga helo. Si taas loo waxeeyo xeerkaasaa la baaskareeyey. Waxaa jira kunseenno yaryar oo ay baahda saxaafaddu ay wax ka soo jeediyeen. Kunseennadaasna haddii Ilaahay ogolaado, golaha baarlamaankana waa kala waa u sheegnay. Haddana waxaan rajaynaynaa in meelahaas annaga ka wasaarad ahaan oo dowladda wakiil uga ah saxaafadda waxba kama qabno qodobada ay dhalinyaradu soo qorteen sida ay iyagu yidhaahdeen in laga dhigo. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Cabdiweli Xirsi Cabdulle, wasiirka warfaafinta ee Puntland, ayaa sidoo kale kulanka kaga dhawaaqay in dowladdu ay qorsheysay tallaabooyin ciidan oo lagu sugayo ammaanka wariyaasha. Waxaa madaxweynaha iyo ku-xigeenku awaamir ay ku bixiyeen ciidan gaar ah oo gobollada ka jira oo ilaaliya saxafiyiinta oo hadda wada socotaan idaacadda raadiya gaalkacyo thread bay tabatay. Waa ka xumay xalay in xataa shil ka dhacay, laakiin tiisa ciidan iskhaasa markii aan information ka helnay ayaa waxaa la sameeyey ciidan gaara oo ilaaliya dhammaan goobaha khatarta loogu tuunsan yahay. Xataa waxaan niri qofka khatar dareema oo ama message loo soo diro ama hanjabaad la kulma hala soo socodsiya wasaaradda iyo hay-adaha amniga si aan marka u keengareyno in qofkaas la ilaaliyo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Cabdullaahi Cumar Camey ayaa soo gebagabeeyey kulanka, waxaana uu muujiyey muhiimadda ay leedahay maanta oo kale. Maanta waxaan u malaynayaa maalin waxay ahayd runtii muhiim u ah siyaasadda Puntland ee ku saabsan xuquuqul aadanka. Waxaan jeclahay inay ku soo beegantay iyada lafteedu
إن قدوميها حقوق الإنسان أو دوالة ملعابي وشركة سجائر كرسو خيب قلي إسلام ركب بدين جديد سجن حنبلي عن له وما نقول تي خالية يدوات مدة إن حيادها كل شغل كل حقوق الإنسان كل ما أنتوا ده يقرب تاجيه سيدي حقوق ده بين آدم وحلوة بدل لها kulanka ayaa qayb ka ah kulamo siyaabo kala duwan loo qabtay oo ka dhacay Soomaaliya iyo meelo kale oo adduunka ka tirsan kuwaas oo dhamaantood lagu xusay 10ka December maalinta xuquuqul insaanka adduunka jamac dabaraani Somali Channel garowe